qaar ka mid ah ardada wax ka barata dugsiga hoyga xamar oo muujinaya dareen ka duwan dareenkii maalin ka hor halkan ay ku muujiyeen inkastoo maanta ay tahay maalin kaga duwan maalmahoodii kale waxay ku guda jiraan geedi socodkoodii waxbarashada walow ay dareemayaan in qayb ka tirsan dhismihii ay wax ku baran jireen ay yihiin kuwa burbursan mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka xisbi siyaasadeedka TIR oo qayb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya ayaa halkan maanta soo booqday si ay dareen farxadeed ula wadaagaan ardada halkan wax lagu bari jiray laguna barbaarin jiray maamulka dugsiga hoyga xamar ayaa tilmaamay in maanta si caadi ah hawlaha waxbarashada ee iskuulka ay u socoto maanta waxaan la joogaa xildhibaano oo ayaguna iskuulkan dhigan jiray ilaa 39kii ilaa ay wax horeeyay iyo rag badan oo meeshan ku jiraan iskuulkan ay dhiganayaan kana baxeen iskuulkan oo muddo badan iskuul ahaa haddana maxay ahayd wali iskuul u shaqeynaya ummadda Soomaaliyeedna loogu shaqeeyo cid walba Soomaaliya meeshaani dambe u tahay ilmaha hadda ku barta ilmahooda inay wax ku bartaan anagu aan danaynayna ma rabno meeshaan in meel shakhsi ay noqoto innaga shakhsi ahaan dadka wax u baahan yihiin u baahannahay laakiin mas'uuliyadda iyo wadaninimada ayaa noo diidaysa inaan wax si aan u gaarin dan gaarina u fakarno si dan guud ah u fakarayna meeshaan waxaan rabnaa waligeed inay ahaato meel iskuula oo Soomaaliya ka faa'iido wax ku bartaan madaxdan Soomaaliyeed oo kulli xildhibaanada kulli isugu jiraan maanta waxay noogu yimaadeen inay u gacansiyaan u garabsiyaan runtii arrintan dhacday dawladda iyo mucaarad iyo muxaafad kulli looma kala harin iyo xisbiyada oo dawladda dhan meel kasta jira xisbiyada oo mucaaradka ah lama kala harin cid kasta way ka hashay cid kastana diyaar u tahay dhanka kale mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga TIR ayaa kormeeray qayb ka tirsan iskuulkaas waxaana ay tilmaameen in tilaabo wax ku ool ah ay qaadeen madaxda sare ee dawladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay ka soo jawaabeen cabashada bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhamaan ardada maamulka iskuulka ardada xildhibaanada wasiirada taliyaasha dhamaan bulshada Soomaaliyeed halkan isugu timid maanta iskuulka hoyga xamar oo runtii iskuul da'weyn oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiya anigan hadda hadlayno Cabdullaahi Maxamed Aadan Salaamullah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga cadaaladda iyo midnimada TIR aan ka baxay iskuulkan waa nasiib darro habeen hore 4 habeenimo caruur jiifta oo hurdaysa in meesha hadda gadaasheena aad arkaysaan in mataqaana la soo geliyo baasha la yiraahdo cagaf inta la soo geliyo lagu jijibiyo aqalada ay seexanayeen hoygooda la burburiyo la dhaho dad baa iska leh waa nasiib darro annagu haddaanu xisbiga cadaaladda iyo midnimada TIR waxaan halkan u nimid markaan ogaanay runtii dhibaatada meesha ka dhacday maamulayaasha iskuulka oo aan qaarkood galaasmeed ahayn oo runtii walaalo dhow nahay saaxiibo dhow nahay waxtarka ummadana runtii cid walba ay qirayso ay magaranaysa ummadda Soomaaliyeed u sameeyeen meeshan waa iskuul kelima waa iskuul dad way waa iskuul dad waa warshad aqooneed marka cidii damacday inay warshad aqooneed in intay xirto shakhsi u bedesho waa gaf weyn oo crime weyn runtii dambi weyn way runtii oo qaran la galay cid arinta ku dhiiratayna runtii waan aaminsanahay in la horkeeni doono cadaaladda bishan waxa way cadaalad darra ka dhacday cadaalad darrada waxay tahay ubihii wadanka in habeen waa barigii la soo galo oo guryahooda la burburiyo oo ayaan darro ayagoo jif waa ayaan darro wax loo dulqaadi kara ma dadka lacagta la wareegayo oo rabo hantida ummadda inay boobaan taasna ma soconayso waan ugu digayaa madaxweynaha Abdullaahi Farmaajo waan ugu mahad celinayaa tallaabada geesinimada uu qaatay soo celinta uu soo celiyay iskuulkan ay wax ku batan aruurta mustaqbalka Soomaaliya aadan ugu mahad celinayaa teeda kale waxaan hadii u diraya aayada quraanka ilaahi wuxuu yiri in Allah yaamur bil adl ilaahi wuxuu nafaraya cadaalad ahna qof walba inuu cadaalad helo waxa kamid ah iskoolka hantida qaranka ee la ilaaliyo waxa kale kamid ah in ardadan wax dhiganaysa inay wax barashada kamid ah waxa kale kamid ah qofka xukuumay iskoolkan inuu qof kale leeyahay in cadaalad naftiisa loo keeno kamid ah wal ihsaanka waxa waaye in nafteed
waxay ka mid tahay cadaalada ka mid tahay weytaadul qurba ahna qof alla qof Soomaaliya dhibaataysan ki dandaran waayeelada barakacayaasha in loo gargaar caruurta halkan lagu barbaariyo waxna lagu baro mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan iyo laamaha ammaanka ayaa garowshiyo ka bixiyay dhacdadii halkan ka dhacday waxaana dareen farxadeed ay la wadaageen ardada halkan wax ku barta iyagoo tilmaamay in halkan ay tahay goob ay lahayd wasaaradii waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare iminkana ay tahay xarun ay wax ku bartaan laguna barbaariyo kumanaan arday Soomaaliya tan iyo markii ay meesha ka baxday dawladii dhexe ee Soomaaliya dufcado kala duwan ayaa ka aflaxay dugsigan waxaana intii ay jirtay xukuumadii Jaale Maxamed Siyaad Barre halkan ay ka mid ahayd goobihii hoos tagi jiray wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya waxaana ka aflaxday xilliga mas'uuliyiin kala duwan oo xeel ka soo qabtay dawladihii dalka isaga dambeeyay baaqi iyo qayladhaantii ka soo yeertay maamulka iyo ardadii halkan wax lagu bari jiray ayaa sababay in dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo mas'uuliyiin kale oo ay qayb ka yihiin xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka halkan ay soo eegaan cabashadoodana degdeg wax looga qabto walow ay wali ka dharsugayaan dayactirka goobihii ay burburiyeen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya xasan kaaye som news tv muqdisho